culimada gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Ramadaan ee ku yaala bartamaha magaalada Lascaanood. Waxa warkani noo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol oo Lascaanood ku sugan. Masjidka Ramadaan ee ku yaala magaalada Lascaanood ayaa laga bilaabay gudaha magaalada iyadoo halkaasina ay ka qayb qaadanayaan dadweynaha kala duwan iyo dadka iyagu muxsiniinta ah. culimada gobolka Sool ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidkan sidii loo dhameystiri lahaa iyagoo halkaasina ka sheegay adduun dhan $200,000 lagu qiyaasay lacagta ku dhismaysa masaajidkani masaajidkan ayaa wuxuu ahaa mid aad u yar iyadoo dadweynaha magaalada iyo dadka xaafadda Tuuloqodax degani ay si weyn u soo dhoweeyeen geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay culimaaddiin fara badan oo tilmaamay baahida loo qabo in masaajidkani laga qayb qaato dhismihiisa iyagoona sheegay haatan aysan wax dhaqaalaha u haynin masaajidka lana doonayo inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ee daafaha dunida ku nooli ay soo dhisaan ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida masaajidka Sheikh Aadan Wali Cabdi Xuseen walaalaha muslimiinta waxaan marka hore ugu bishaaraynaynaa masjidka Ramadaan masaajidka ku yaalay magaalada dhexdeeda gaar ahaan gobolka xagteeda masaajidkaas oo masaajidada wadnaha magaalada ku yaala ka mid ah ama xaafadaha ugu muhiimsan ku yaala masaajidkaas oo laamigana ay sakada yari ka xigaan suuqyadii hore ama ka dhisnaa meeshii cashuuraha dowladda hoose ee dowladdii dhexe siyaad bare intay jirtay ah halkaasu ka dhisnaa masaajidku kadibna masaajidkaas waxaa markii hore mawlac uu ahaa waa la ballaariyay masaajid baa laga dhigay masaajidkaasi markii dambe wuxuu keenay inuu ciriiriyoobo oo dadka qaadi waayo meel ciriir ah oo sandaqado iyo dhul ku xeeran yihiin buu ku yaalay kale dhul waasaca oo ballaaran saad aragtaanba waxaa loo diyaarinayaa inay shub laga dhigo masaajidka haddii la haydno masaajidka haddii la haydhaahdo shubkaa laga dhigi doono waxaa la rabaa in dabaq kale la saaro lacag ilaa $200,000 aan ka yarayn ayuu u baahan yahay masaajidku wax hadda halka aad arkaysaan xataa anagu wax gaadhsiiya masaajidka wax gaadhsiiya xitaa uma hayno laba mitir xitaa wax gaadhsiiya uma hayno ama mitirka hore xitaa wax kiciya uma hayno dad way jiraan dad ku deeqay sibir dhowr boqol oo xaboo sibir ah $500 nin baa keenay oo xaboo sibir ah khayr allaha siiyo dad yowjay iyo wax keenay way jiraan dad yow bira bixiyay waa jiraan yar aan badnayn marka waxyaalahaas waa waxyaalo yaryar runtii oo masaajidka seeskiisa xitaa aan dhammayn karin inaha muslimiinta ugu baaqaynaa inay masaajidka ka qayb qaataan hadda ragga hareerahayga tuban waa guddidii masaajidka weeyaan guddi 19 ayuu masaajidku leeyahay marka insha allahu tacaala sidaad arkaysaan shaqadii maantay bilow tahay oo godadkii iyo birihii baa lagu shubayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sheekh axmed maxamed suleymaan madaxa xafiiska dacwada ee gobolka Sool oo sheegay siyaabihii loo dhisay masjid jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Lascaanood taas sidii aad uga qayb qaadateen masjidka jaamaca magaalada Lascaanood waad ogeydeen iyadoo dhaqaale yar oo wax naf lahayn loo hayo ilaahay barakeeyey subxaanahu watacaala oo maanta quruxdiisa ee adduunyadii iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay daawato guusha ilaahay subxaanahu u duuleeyey sidaasoo kale baan idinka rajaynaynaa masaajidkeenna waa dhow isaga oo laydhanaya qurux badan oo ilaahay lagu caabudayo oo duruusta lagu akhrinayo oo khudbooyinka jimcaha laga oogayo inaad insha arki doontaan marka sidii la idinka bartay ka qayb qaata insha allahu tacaala waan idin soo dhoweynaynaa galowga buulkiisa wax la-eg dhul la-eg lacagta qofka bixiya hadday guyso waxa weeye janna ayuu helayaa guri baa jannada loo dhisay sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam marka khayrka ayaan laga laylagaga dheerayna sidii laydinka bartay dhammaanna waxaan fariintaa gaarsiinaynaa ummadda soomaaliyeed ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan dibadii gudaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu geesta kale culimadan oo aada u tiro badnayd ayaa waxaa halkaasi isna ka hadlay Cali Cabdinuur Xaashi wakiilka xawaaladda Tawakal oo ugu baaqay bulshada doonaysa inay masaajid dhisto oo ay waqfaan inay ku darsadaan masjidu Ramadaan oo ku yaala bartamaha magaalada Lascaanood iyagoo dadkuna ay si weyn uga qayb qaataan dhisidda masaajidada iyo goobaha diinta lagu barto alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam culimadii hadalka dhammaysay dadka muslimiinta ah
waxaan u sheegaynaa masaajidku inuu ku yaallo xuduntii magaalada oo masaajidka uu ka mid noqon doono masaajidada ugu jamaca badan haddii ilaahaydan ka dhigo dad badan baa jira xitaa masaajidda haya inay dhisaan doonaya waxaanu ku boorinaynaa inay ku darsadaan masaajidkan oo ku yaalla meeshii ugu jamaca badnayd magaalada ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sida shiikhu sheegay in sidii masaajid jaamaca loo dhisay loo dhiso waxaanu kaloo ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah inay gacan iyo qalab iyo lacag mid walba wixii awoodaan ay kaga qayb qaataan insha allahu tacaala iyadoo dadkan iclaan kale la marin doono magaalada la wadoogeysiin doono sidaa darteed waxaanu ka baraynaa dadka muslimiinta ah oo xusuusinaynaa inay khayrkaa ka qayb qaataan insha allahu tacaala intaa ayaan ku soo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi cabdikariin nolol soomaaliya channel magaalada laascano